بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعان او وناكسين ايدي لهان تيم بدا وضا يالكو سو دواد وراركين قوضا بداد كو مغلي داوان دونتان نوحا كميدا جبهة دا حورين تورمية او غابساتي مغالوين مهيمة سونا بندكتي بغولال شعابه او اي شرارو غابتين قودين تي امحارة دا ايا تغريق او ولي هل كيدي كاسي سعوتا اي امحارة دا او كسي دابول اي سحادك عيدا ما ادو فرابدن afayeenka dawladda Ethiopia oo gool taariikhi ah ku tilmaamay go'aanka golaha amniga ee qaramada midoobay oo keeska arrimaha biyaha wabiga Nile-ka ugu soo celiyay midowga Afrika iyo ugu dambeyntii ciidamada Ethiopia ee Soomaaliya ku sugan oo abaalmarin la siiyay maxay tahay abaalmarinta soo faafayna ayaan idinka hayna intaasii waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon haatan ku soo dhawaada isagii oo faafasan aan ku bilownay dagaal culus ayaa ka socda gobolkaasi oromada ee dalka Ethiopia kuwaasi oo u dhaxeeya jabhada hubaysan ee Ola taasi oo u dhaqdhaqaaqda qoomiyadaasi oromada iyo sidoo kale ciidamada Ethiopia ay taageerayaan ciidamada deegaankaasi oromada jabhadani Ola ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay dagaalada kula jirtay ciidamada Ethiopia waxayna marar badan soo sheegeen inay guulaha ka gaareen dagaaladaasi ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowlad deegaanka oromada iyo sidoo kale ciidamada federaalka Ethiopia oo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray gobolka Ola ayaa sheegay in jabhada Ola ay qabsatay magaalooyin muhiim ah isla markaasina ciidamada Ethiopia ay isaga soo carareen aagaasi sawirro ay soo bandhigtay jabhadani hubaysan ayaa muujinaya magaalooyin ay ka qabsadeen ciidamada Ethiopia oo ay dad fara badan shirar ugu qabteen iyagoo halkaasina ka wada abaabul xoogan sawirradani ayaa laga dheehan karaa farxadda wajiyadooda ka muuqata dadkaasi shacabka ee deegaanadaasi ku nool kuwaasi oo la arkayo iyagoo calanka jabhada babinaya tuurayana kii Ethiopia iyo sidoo kale deegaankaasi oromada goodintii amxaarada iyo reegana weli halkeedii ayay ka sii socotaa iyadoo amxaaraduna ay ciidamo fara badan ku sii daabulayso xadkaasi kala qaybiyo Tigreega iyo amxaarada waxaa weli xiisadii ay ka taagan tahay deegaanadaasi kala qaybiya amxaarada iyo sidoo kale qoomiyadaasi Tigreega iyadoo labada dhinacba ay hanjabaadaha wada isu marinayeen toddobaadyadii ugu dambeeyay kumanaan ka tirsan ciidamada deegaanka amxaarada ayaa lagu soo bandhigay xadka gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Wolkeyd oo maalmihii ugu dambeeyay amxaaradu kumanaan ciidamo ay ku sii daabulayeen madaxweynaha amxaarada Gageno Tashaga ayaa mar kale ku celiyay shacabka amxaaradu marraba ma aqbalayaan dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in mar kale xoog looga qaato dhulka Wolkeyd Takade iyo sidoo kale Raaya waan u diyaar garownay wax kasta oo yimaada waana isdifaaci doonaa ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaankaasi amxaaradu ciidamada amxaarada ayaa weli dhoola tus meelaha qaarkood ka sameynaya waxayna ku soo bandhigeen heese gubaaba oo loo sameeyay ciidamadaasi gulufkani ka qayb qaadanaya iyagoo sawirrana wada jir uga soo muuqanaya xaraaradda colaadda iyo hawada isku sii shareertay iyadoo dhinacyaduna ay muujinayaan diyaar garow dagaal meelaha qaarna waxaa laga soo tebinayaa inay isku dhacyo kooban ka dhaceen walow si rasmi ah uusan dagaalku u bilaabanin Tigreega oo hadda saddex dagaal kaga jira ayaa dagaalada ugu culus hadda ka wada xadka caanfarta ay la wadaagaan halkaasi oo ay saldhigyo ciidan ku qabsadeen isla markaasina dad badan ku dileen iyo sidoo kale aagga xadka Eritrea oo la sheegay in iyaga casharo lama ilaawaana loogu dhigay afhayeenka dowladda Ethiopiana waxa uu guul taariikhi ah ku tilmaamay go'aanka uu golaha amniga ee qaramada midoobay oo kiiska arrimaha muranka biyaha wabiga Nile-ka ugu soo celiyay midowga Afrika sidii aad wararkeennii shalayba kula socoteen golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa kulan ka yeeshay Khamiistii aan soo dhaafnay muranka biyaha webiga Nile-ka waxayna go'aan ka gaareen oo arrintaasi ay sheegeen inay tahay in loo celiyo midowga Afrika isla markaasina ay tahay qadiyad Afrikaan go'aanka oo dhabarjab ku ahaa dalalka Suudaan iyo Masar oo ka dhursugayay waxa ka soo bixi doona golaha amniga qaramada midoobay xilli Ethiopiana bilowday buuxinta biyo xireenka dalkaasi uu ka hirgeliyay webiga Nile-ka ee muranka badan sababay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Dini Mufti ayaa guul weyn oo diblomaasiyadeed ku tilmaamay in xiisadda biyaha lagu soo celiyo midowga Afrika Dini Mufti ayaa sheegay in go'aankani guul uga dhigan yahay
guud ahaan dadka Itoobiyaanka lama waga talaabada xigta ay qaadi doonaan dalalka Suudaan iyo Masar waxa san la qiyaasay inay qaadi doonaan guluf dagaal oo ay ku burburinayaan biyo xireenkaasi Itoobiya ay ka dhistay webiga Nile-ka kuwaasi oo ay u arkaan inuu khatar ku yahay nolosha dadka reer Suudaan iyo Masarba ugu dambeyntiina ciidamada AMISOM ee dalkaasi Itoobiya ayaa abaalmarin la siiyey maalinnimadii shalay ahayd AMISOM ayaa ahaa kulan ku abaalmarisay askarta Itoobiya kaalinta ay ka qaateen celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya askarta difaaca Itoobiya waxay heleen billadda midowga Afrika kadib markii ay dhammaysteen hal sano ay ku shaqaynayeen ama ay ka shaqaynayeen Soomaaliya iyagoo ka tirsan AMISOM ciidamada Itoobiya waxay Soomaaliya galeen sannadii 2006 xilligaasi oo dagaal adag ay la galeen ciidamadii midowga maxaakiimta waxayna dalka ka baxeen sanadii 2009kii balse dhowr sano kadib ayay ku soo noqdeen iyagoo ku hawlgalaya magaca AMISOM kuwa hadda la abaalmariyay waa ciidamada Itoobiya ee ka tirsan qaybta lixaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ay wehelinayaan ciidamada difaaca Kenya ciidamada dowladda ee SNA iyo ciidamada ammaanka Jubbaland si loo yareeyo khataraha waxaa loogu yeeray argagixisada Itoobiya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ciidamada AMISOM qaybta ka waxaana ka mid ah Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Uganda abaalmarintani ayaa ku soo beegmaysay iyadoo mar sii horreysay guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Mareykanka uu ku baaqay in ciidamada Itoobiya ee ku lugta leh dagaalka Tigreega laga joojiyay inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee caalamiga guddoomiyaha guddigaasi Senator Bob ayaa ku baaqay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka qaadan karin hawlgallada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ilaa iyo inta laga baarayo tacaddiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee laga soo sheegaya inay ka dhaceen gobolkaasi Tigreega Bob ayaa codsigani ku sheegay warqad uu u diray xoghayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres wuxuuna sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in xubnaha ciidamada difaaca Itoobiya ee ku lugta lahaayeen kufsi wadareed iyo jirdi loo geystay dad aan waxba galabsan ilal sharci darra xasuuq sida dembiyada dagaalka iyo dembiyo ka dhan aadanaha intii lagu guda jiray sagaalkii bilood ee uu socday dagaalka gobolkaasi Tigreega wuxuu intaasi ku daray in maadaama Itoobiya ciidamo aad u tira badan ay ku biirisa hawlgallada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay ee qaaradda Afrika wuxuu codsaday in baaritaano adag lagu sameeyo ku lug lahaanshiyaha ciidamada Itoobiya ee tacaddiyada gobolka Tigreega dowladda Itoobiya ayaan weli wax jawaaba ka bixinin warqadda ka soo baxday senatorka balse horey ayay u beenisay in tacaddiya ay ka dhaceen gobolkaasi Tigreega qararka soo baxay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay sannadii 2003 wuxuu ku baaqayay in howlgallada nabad ilaalinta aan laga qaybgelinin ciidamada qaybta ka noqda dagaalada sokeeye si looga hortago xadgudubyada galmada waxay sidoo kale warqadda u qoreen midowga yurub sannadii 2011kii taasi oo ay ku xusnayd in qaramada midoobay soo saarto siyaasad ay ku mamnuucayso in howlgal laga qaybgeliyo ciidamada nabad ilaalinta ee ku xadgudubba sharciyada xuquuqul insaanka guud ahaanba wararkeenni intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa ku mahadsan idin la socodkiina.